waxaan aaminsanahay marka in ay tahay in hawadii ummada Soomaaliyeed laga maamuli doono dalka Soomaaliyeed inay tahay sharaf iyo karaamo u soo hoyatay ummada Soomaaliyeed ma dhameystirna weli waqti yar qaadanaysa inta la dhameystiray laakiin inta ugu badneyd way soo dhamaatay waxa kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed inaad ogaataan ma aha soo wareejid kaliya waxay wax ka dari doontaa iyada lafteeda dhaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha sidaan hore idin sheegay iyada lafteeda